يوسف والدون داود يال إن يعني ريركي ولون ولا إيسو كورسلي إن أي سندالين إنو أغادو وحاد ليي مال المالمها كمدي إيسو كنو الدقمدة ولا ضيو ماركي أفرتي صفو لغري دي أيو دوقي إيسو كورسلي ودي محمد حسانا وحكويل أنو كماردالين مكتال ريركي قادن لها الرادسو ماركي إلا هادا يوسف والدون أفرتي صفو القبيل كي كري دي مكتي سبو كولي يي دينت إسلام كوحي يعني على فول وحلو قياسا أما لو حكما شان هلاد وي sida wax weey fiqiga iyo qisaasku ay sheegayso adiga daawada reebti baad leedahay reeder baad leedahay hadaa wax disho magba laga bixinaya hadaa wax ayda wax weey odayaal ba yani ka sameen xiraya hadii adiga lagu dilana odayaal iyo wax weey tol iyo ilmaadeer ayaa magtaada qaadanay hadii aad damacdo goor hadaa calmatana adeerada iyo wax weey odayaal ma qawiro reerkaaga ayaa gabadha calmatay ku doonaya intaaba yuusuf ma is daawadaya intaaba walaalkii yuusuf ma haysto yaani yuusuf qisadiisa waxa ku timid sidii uu ka sheekeyay maalin maalmaha kamida ayaa afarta fool laga riday isagoo ku sugan degmada waladaayo laga riday markii foolasha laga riday yaani reerkii foolasha ka riday ayaa waxay damceen odaygii soo korsaday ee yuusuf aabihi uu haystay inay magta ilkihiisa siiyaan bay ayay damceen markaasuu ku yiri yuusuf ani ma dhalin yuusuf ani ma dhalin yuusuf maalinka ayuu waa ku bariyay yuusuf مالك أيوا كبري إنا لله وإنا إليه راجعون دعوة يا المركة يعني ولك يوسف لبعض تضع ست ودريمي كتار مالك أيوا قادي يعني أنا وحن أد ولا يا بناهي نك إلى دور يا لبعض تنصره ويل أوصل دلني كوريني يعني عيال كيس يا أصقع يعني عيال كيس يا ويل كلمات دور لا تجيل كابه أوصل أقاني إنه أصقع يعني أوصل دلني يعني نك هسا نصب ولا ده نصب ضبط يعني والدك قار عروها يسوق كرسين أما ولا لهض يعني عرورتي يجوا يدلين هكودا جهلين أما ضد كلو المعذرتو هكودا جهليني مالين كإلما الله سوق كرسين ثمان سنة وقارو يعني لحد لحد يعني قويس كخد حصعته مالين كعبة وضر عما والد كأنا يسندلين لكن أنا نصب وحنو قارنا إلهي دقة محمد حسن يقول كسوق كرسين أن هدول إنتي إلهي وحوي مساكي سجنة الفردوس إلهي هو يجي ساخنه وايو dhowr iyo labaatan ka sano yuusuf u gaaray muuna ogaanin yacni maxamed xasan inuusan dhalin waxaasa nasab la dhahaa nasab caruuro fara badan oo meelo laga soo qaaday ama aan la dhalin oo lasoo korsaday waan aragnay meeshay toban sano ku gaadhaan caruurtii yacni waalidkii soo qaatay ay dhaleen ayay ka dhex maqlaan in iyaga yacni aabahood iyo hooyadood aysan dhalin ma fahad wax anu taasaa la yaabanahayo taa ninku nasabsanaaya maasha allah ilaahay waxa weeye odayga خير هسيو يعني سيدا او كو اوغاداي مالينكي افرتا فول لغا ريداي اولايغا مكتا ويلكا قادل ليري يو دهي ويلكا ما دالين مكتي سنة ما قادان كارو بالفير ولي موسى عرق ويلكا دور إلا باتن جيركا روح دواسع دو اولي عناقا دالي موسى عرق روح كسور هسيدا موسى عرق يعني انو حلال ميرا دهوات كان قران كرتا ماشي الدوني ده مانتا لعاق يا عرق ايداد كماريان ايمان لاواياش النقدين odayga wuxuu yiri wiilkii soo korsaday ee qof daba socday weligii uusan arag ee xoolihiisa uu ku soo koriyay ee inta uu la soo ekeysiyay wuxuu yiri aniga ma dhalin magtiisana ma qaadan karo xaaraan bayna igu tahay warac buu ahaa yacni warac xalaal miirada taaba cashir kale ummadda soomaaliyeed taasa cashir kale walaalkan yuusuf yacni waa nin iska afgaaban odayga yacni wuu ammaanay laakiin ammaankiisa de yacni wuxuu sheegay inuu xataa weligii uusan ogaanin ninka inuusan dhalin gabdhihiisana uusan walaalkood ahayn weligii muuna ogaan qoyska kamuu dhex maqlay qoyska kamuu dhex maqlay laakiin maalinkaasuu maqlay calaa kulli xaal ninkaasi nasab buu ahaa xalal yacni warac xalaal miirada ayuu odayga ahaa soomaalida waxa loo baahan yahay dad fara badan oo wanaagsani way jiraane saasoo kale goob ha u noqdeen saasoo kale goob ha u noqdeen caruuraha soo korsateen xantooda geedaha idinkoo ka sheegsheegaya yaan la maqlin ama ku galad sheeganaya intaa waxaan uga baxaynaa yuusuf markuu saa arrintaa u ogaaday kadib wuu baxay waxaan kaloo halkan ka ogaanay yuusuf maalinkii uu waxa weeye odaygaa dhintay ama reerkii uu ka tegay giddi dadka soo gacan qabtay ee uu wada xusay giddi dad wada reer somalilan ay ahaayeen reer somalilan inay nasab yihiin wa iyaduna waan qiraynaa ilaa dadkii waxa weeye goolka afdheer uu kula kulmay degmada jarati
جول كافدير لوانين بوكا حسي إلى بربرمبر كوتين إلى ما تهوي هون قبل البروفيسور كجرب تاجر يعني إلى نيكي وحوي كسر قاعدة جول كافدير الجريعة عند ميلها وتي هرجيسة كيني يعني جدي هجا سيرك ريسو مالان يا هاي ريسو مالان أيه وضع هايين مرك ريسو مالان إن يدنا نفس بيجين أيام أقرينا إلهنا وحوي خيرك هوا فجيو كونفرمر كون ولان واي وافضوب يدقدق يا وحوي افوي عريش بيا نفتي سوى هلس كو غشاي او ريري او عرورتا يعني قبلهودا كدالاي اي وخيد كلا نوقدي او كبحسن واي ايو هرغيسيدي سي سومالانتي سكولا سومالانتي ماركي هوربا بربراني با كسو قاداي ايو كولابتي دا ودايال قصه ولالك يوسف ولي قصدس وي تاغنتا يوسف ولي والد يا ولال بودونيا والد يا ولال لا دشاي او يعني لديغا او لا دعانا ايو دونيا او عرورتا او دلاي ادهرا او نوقدا او يعني عرورتيسا هده يعني مق يا مولا حبا خير يوسف او نوقدا ايو دونيا ان الله بادي غوبنو ايا واجب انو غو انتا ماركا waxaan uga baxaynaa يوسف ii qasidi saxroon ka badan iyo dadka يوسف foolasha ka riday يوسف ilaan waalidkii lama haye way isgaranayaan waa dad degmada dolobay ama waladaya ku noole ninka miskiinka maftiisa hal diray lambaradiisa halkana soo dhignay meelo badan baa la soo dhigay tv ga honkay bal baa yaani baahiyay maanta wax uga baahi badan yahay yaani tol iyo aabo yaani aan la ogeyn inuu heli doono iyo in kale in ay maftiisa u haystaan ma afar taafo xisaabtooda waa la garanaya culimada fiqiga halala xiriiro ee waxa weeye een qisaasta iyo waxyaabaha ku takhasusay een yaani ninkaasi maanta ilkiisa ilka isaga lahaa waalidkii dhalayna laba yaqaano maanta maalin uga baahi badan yahay ma jiree lambaradiisa waa la hayaa heerkii ilka ka daadiyay doolobay ku nool yiin ama waladay labada magac oo magaalada iyada leh waa xamar iyo muqdisho kale waladay oo doolobay wabaad marka heerkaasi way isgaranayaan ninka lambaradiisa honkay walba la soo dhigay MM Somali TV waa la soo dhigay ninka magtiisa ha ugu shubaan lambarka ee dahabka iyo samteelka la soo qoray ha ugu shubaan halkana waa soo saari lambaradiisa ha kala xiriireen oo ha waceen intaa marka waxaan uga baxaynaa een ilkaha Yuusuf laga daadiyay iyo sida uu ku ogaaday Maxamed Xasan inuu san dhalin waxaan u galeynaa ilaa hadda laba iyo yaani laba iyo labaatankii waalid ee Yuusuf soo sheegtay madaxoodi ba magaalada Hargeysa soo gaaray madaxoodi Hargeysa ayuu soo gaaray maama foos gabadha ay dhashay ayaa magaalada Hargeysa ka degtay haduu alle idmo sawirradeedu waan baahin doonaa maama foos yacni waa maamada ugu dhow physically ama muuqaal ahaan Yuusuf way isleeyihiin odayga waxa weeye een ay soo bandhigtay iyo wiilasha odayga waa yacni adeer buugu qumaya iyo wiilasha yacni Yuusuf laba kala garanayo siiba wiilka madow ee funaanada Arsenal ka qal waa Yuusuf jeexis marka dadkii waalidiinta ahaa ee tilmaamaha saxan sheegtay ee professorka jaamacadda Hargeysa uu sheegay madaxoodiiba magaalada Hargeysa soo gaaray waxayna diyaar u yihiin in dhiiga DNA ga laga qaado ayay diyaar u yihiin Yuusufna maanta waxaan ka ahay dhiig la qaado kuma qancay horeyba ugu lugoay annaga yacni ku dhalay iyo waa nala dhalatay waa tii afkooyay laga riday waa tii caruuraha u dhalay caruurihii iyo islaantiina laga furtay oo waxa way stresska kale ay ku sii noqdeen daawadayaal marka Yuusuf qisadiisa waan wadaynaa hadaan aragteen anigoo dhowr jeer Yuusuf ka hadlaya ninka Yuusuf inta uu warbaahinta iyo makarafoonka iyo kamerada hor fadhiyo ee uu waalid iyo walaal raadinayo inaan halkan ka sii daayo kama daalayo inaan halkan ka sii daayo kama daalayo idinkana shaar garaya lay garaya sawirkiisa indhaha ka buuxsada nin kasto yani aad aragtaan oo isdhahadaan Alla ilaahay ninkani Yuusuf bay isku egyihiin oo lama kala garanayo waa ninka maxay isku tiindhaa oo muuqaalka tusa ninku uu eg oo waalid raadinayay walaal ayaa jiray ma walaal baa ka maqan dhaha nin kastoo Yuusuf isku egyihiin wey nin kastoo madow oo timo bis aale oo koodad kuskuusan hal la gaarsiiyo oo hal ilaahay ninkan maxay isku tihiin ninkan maxaad isku tihiin daawadayaal muuqaalka sheergaray asxaabtiina la wadaaga wasalaamu calaykum.